abaarako 17kii barqnimo ee maanta ayaan waxaan u boqolay xarun caafimaad oo lagu baxnaaninayo dibane bishaar maxamed maxamuud oo ah wiil yar oo dhalan 17 bilood waxa uuna ku dhashay magaalada guraceel ee xarunta gobolka galgaduud waxaan isbitaalka kula kulmay hooyadiis oo lagu magacaabo nasra xaashi maxamuud oo muddo isbitaalka ku heesay wiilkan yar ayaa waxa uu galay laba qaliin malahan meel oo ka saxaroodo halka caloosha iyo midhicrihiisana ay banaanka yaalaan dibane bishaar maxamed maxamuud ayaa waxaa waalidkiisa ay ii sheegeen in habeenkii uusan seexan waatan basra xaashi maxamuud oo ah hooyada dhashay dibane bishaar maxamed maxamuud oo ka sheekeynaysa xanuunka wiilkeeda hayo iyo xarumaha caafimaad ee horey u geysay bismillaahi raxmaan raxiim magacayga nasra xaashi maxamuud aa la yidhaaha aniga nasra xaashi maxamuud aa la yidhaha wiilkan waxaa la yidhaha asana bishaar maxamed maxamuud maalin maalmaha ka mid a iyadoo qamiis oo waxa ku dhashay gobolladaas gurceel saabaadiyaha oo ku dhasho waa la arkay inuu marka dabada ka xirneed marka saatan ma ahayn laakiin saxarada meesha laga dhigo baa xirneed waa lasoo jimco iyo qamiis iyo waxaan ku hayay sabdi gurceel kabacdi axadaan diyaarad laga soo saaray gurceel isbitaalka baraandiraa la keenay bahalka di waxaa la keenay digfeeraa caloosha ka soo saartayadiga waxaan ku jirnay 10 beri camal xaafadaa la geeyey xaafadii markii la geeyey aaqdi calooshaana ka soo daadatay caloosha markii ka soo daadatay waa u geyna mar labaad waa la cararnay adiga waxay soo daadatay mar adiga laba saaca subaxnima waa la cararnay waa u geynay markaan u geynay waxay dhahen waxba kama qaban karno caadiyo ahaa meelna ma lahayn laakiin dabada leh xirneed bis dhibaatadiisu waxay ahayd dabada leh bis aashi rabneed oo saxarada ka dhigo aashi rabneed laakiin dhibaatadan ma lahayn oo nin fiican ahaa markuu dhashay dabadaa ka xirneed dabada markii ka xirneed isbitaalkaasaan keennay markaan keennay meeshaana xididka saxarada ay ka soo saareen adiga 10 asbuuc marku bil iyo 3 min markuu joogo caloosha oo dhan ka soo daada isbitaalkii sida dhahaan ku celinay waxba kama qaban karnayna aakhir waa kala soo cararnay markaan kala soo cararnay waxaan geynay baraandiraan geynay baraandiraa caloosha u celishay 17 min haddana markay joogtay ee haddana ka soo daada mar labaad haddana baraandiraa u celishay adiga 2 bilood aan jiifay isbitaalka baraandir kabacdi 6 bilood markuu joogo soo celiyay dhaheen waa ku celiyay dalka soomaaliya wax looga qaba kara ma lahana ay dhaheen baraandir oo markii dambe caloosha u celceliyay markay caloosha soo noqnoqotay isbitaalka baraandir uu celceliyay oo 2 jeer kale hooyada dhashay dhibane bishaar maxamed maxamuud ayaa dowladda soomaaliya iyo dadka muxsiniinta waxa ay ka codsatay in waxuu jiraa halkii sana uu marahayaa hadda halkaasna isbitaal aan muqdisho ku yaal oona geynin lama arko wax looga qaban karana ma lahan dhihin ilmagan muqdisho dalkaba wax loogama qaban karaa iiraan taas waxaan ka codsanhayaa dowladda ugu horeyn dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha baarlamaanka gudoomiyaha magaalada baraandir oo la yidhaha magaciisa taabit si naxariis le waxaan uga codsanhayaa wiilkaas inuu dhibaatada la igala caawiyo wixii muslina oo diirnax ku yaala ama dabadda ha joogeen ama dalka ha joogeen dhibaatada nasiib bishaar maxamed maxamuud haysata wax alla wixii muslim ina igala caawiyaanan ka codsanhayaa